haddaad hore u maqli jirtay lamaane isgarabsaday oo dhib iyo deef wadaaga jacaydhayda iskaga dhiga habeen iyo maalin iskardaadiya dhuuxaya lafaha isu shuba amaad hore u maqli jirtay nin xaaskiisa jacayl uu qaba dartiis xabada nooloo xaaskiisa lagu soo riday xabadkiisa u dhigtay si aanay waxba u noqon haddaba arrinku maanta waa ka duwan yahay sidaas waxaaba weeraraba ninkiis oo noqday wadkii dili lahaa gabadha canab cali maxamed waa hooyo soomaaliyeed afar caruura dhashay waxaanay lixaadkeedii gacmaha ku weyday xidhiir qoys ama jacayl oo ay la samaysay saygeedii labaad ee nolosha cusub ay la bilowday canab cali maxamed waxay ahayd hooyo hore u dhashay hal cunug iyadoo ku noolayd deegaan hoostaga Balcad waxayna ku faraxsanayd xidhiirka labaad ee ay la samaysay ninkeeda labaad iyo nolosha cusub ee la wadaagayso balse waxa wax waliba ay isbeddeleen markii ninkeedii ay ka dalbatay inay booqato cunugeedii ay ninka hore u dhashay si ay u soo eegto codsigaas yar ee ay ka codsatay saygeedan labaad ayaa u horseeday canab mustaqbal la'aan iyo inay weydo laxaadkeeda gacmaha iyo inay wax ku qabsan kartaba subxaana allah horta waa igu dhacay dhibkan gacmaha tandeeraha lagu falo oo baangata laga jaray sida lee sheegay geed uu saaray aniga gacmaha meeshaa la eg soo tegay maba laygu soo qaadinba oo meeshaa lagu ra meeshuu ku reebaba waxba ma sameynin cunugaan soo fiirsana oo anin alayaan waxaan dhahay walaalaba aan cunuggee soo dayana yaanta meelahan jooga iyo ma soo fiiri kartid waa soo fiirina aan dhahay beentiisan ula bashaalan waa beentiisa umriyahayaba maan hada dhibkan u dhacay aan ogahay maba usoo laaba lahayna xorteydan waa ilahay yaa kuu sheegaye adusana haddaa imaday walaalay dhibkan kugu dhiir waa ima dhihin qof caadi uu iska dhigay aqalkayna wada joogna waa wada sheekaysan habeenkii nabadan ku seexanay waxaan soo kacay iyadoo laykala taagayo oo loo dilooyaba waxaa kaa qaldan may walaala inaan ku dira waayo walaala waxaan dhahay gacmaha gooyn walbo hal mar aan dhintee madaxa ka jira madax makaa jiraya adduunku inaan ku naafoodi baa ugu talagalaba war sugsaan ma ahane maya waa iga diidi marka dhibkaasaan igu dhacay canab saygeedii labaad waxa uu gacmaha uga jaray mustaqbalkeeda ugu ciyaaray booqasho ay booqatay cunugeedii ay u dhashay ninkii hore ee ay kala tageen canab markii uu gacmaha ka jaray waa uu baxsaday arxanlaawihii ku ciyaaray mustaqbalkeeda canab iyadoo meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayey markastana faamiliga uu ka soo jeedaa waxay ku odhan jireen iska cafi iyadina waxay odhan jirtay aan cafiya horta hortayda soo joojiya su'aalaad kooban ayaan weydiinayaa markii canab ay ka soo baxday ishusbitaalkii ama dhakhtarkii ay ku jirtay waxay bilowday nolol cusub waxaanay guursatay nin kale waa ninkii saddexaade waxaanay u dhashay saddex caruura balse ninkii saddexda ciyaar ay u dhashay dambana waa ay kala tageen wax soo qabta ma laha ehelkiisa u tegay wuxuu ku dhahay waa dhimatay hala duugo adigaa soo dilee soo baxooda ka duugay hale maka duuga u dhahay ootoosa doga bax waa fagtay siduu ku maqayaa marka cafi igu dhahay marka waxaan dhahay ma cafinay haddaa inaa cafi rabtiine waxaan dhahay mba waa cafina mba waa lena fe alle soo yir hala yeelan dhahayahay horteeda keenaan dhahay waa karahaa ay dhahay wax bay dhahay ma lahan ilaa weli waa lagu sugayaa waa arrin aad u murugo badan oo xambaarsan naxdin iyo murugo qof kastoo damiirkiisu nool yahayna arrintan wallaahi waa uu ka damqanaya quluubtiisa ayaa gilgilmaysa
وقبر سوماليين وقولاشي أوكلا أما هو يدر لشي أوكلا مستقبل كيدي وحاقوق عيار وحوين ما هاي وإلميدو أي دشر دي قيدي يردعان كيريا أو أي تروان بوغضي أما وان بوغنيا أيو اللبادة قعمود أغاچر محو كفائي ديبا ميشة تالا عانب قعمها اللغة چري كسكو دروف الدوية أيها هليشي ووقتيق أيها كنيكيي باهيدو إفق أيها يغا صوبحدي أرنتا كلي مريقادة بادن وحيتها نيكي كلي أي مكي سكورسدين وآي كلا ترين وحي لعيد عيلي سا عانب سد عيالو نيكا كلاي مكايو داشاي أيه يدو او نافا لبا تلاق سنايسا او وليبا أي اسكو دايسا نولو المالموت كودا إني اراديسو سي أيو نولادان عانب علي محمد عليس كان نافادو كو هايسو يعدالة درادة كود عدي إحاقت قعمهيدا أي كسو دعسان ويدي وحا اسي دير دروف أدويو باهي تشوكتا يو وحلان يعرور آن عيدنا أمغنين عيلا أقودنين اللو أمورها السهل أمد الصومالية وحان كعصينا لباتتنا نهيسطو وفسكنا فاهاننا وفشقي سكرن وحان هسلا سدا عرورا نهيسطا وبابوت كلتقني وحان نقرب يقوسينين الحمد لله شكر رب العالمين ومد الصومالات معاك عطسينا أنا قرب مسيان مرة والبو قرب كين تاجنا نبر كينا وحواية فروه اللي حواية توني يلا صدية تضو أفرتني أفر مد الصومالات أنت ساك عطسينا فروه اللي حواية لحن تلح توني يلا صدني تضو أفرتني أفر مد الصومالات معاك عطسينا أنا نعاوية أنا قرب مسيان هواك الصومالية marka la barbar dhigo haweenka dhigooda ee ku nool shanta qaaradood ee adduunka lama sinna waxay helaan ma helaan ma helaan sida raggoodu ugu hagar baxaan dib iyo deef ula qaybsanayaan dhibaatooyinka ku soo wajahay dumarka soomaaliyeed 80% iyaga ayaa la daalaa dhacaya caruurtooda تمن تمن عرورة أيه كورين أيان مقاحي يكبر دقات أيه أفران أيان وحي عنان يوحي عبان يمستقبل كود أيه كوكب أيان أبا ياشر دلينا مقالد أيه دين عكاق النوليه وحا صور دباتا يغو دبر كود أردن أيان أيان يكون نبت قلي ورقي عرور تكرنري هبين يمالين أي قنشقت جين أيان weerarna ay ku soo qaadayaan waa wax aad iyo aad looga xumaadee haddaba canab maxamed intaasoo dhan waabay ka sii xag jirtaa iyada mustaqbalkeedii harcad ayaa laga dhexal wareejiyey gacmihii ay ku xoogsan lahaydna laga jaray waa hooyada ah saddex ciyaala la daalaa dhacaysa ninkiina ay kala tageen naafanimana ay u dheer tahay baahidina ay ku gadaaman tahay kii ka jarayna adduunyada ayuu ku raaxaysanayaa oo weliba uu ku nool yahay waa arrintii igu naxdinta badnayd ee intaan noolaan arkayay waxaa su'aal iga mudan lacalla haddii ninkaasu gabadha uu ka shakiyo ama ka masayay muu iskaga dhaqaajiyo dhaqashadeeda ayuu leeyahay dhiiggeeda ma laha waa waxaad iyo aad loola yaabee isku soo wada duuduub canab maxamed oo ku nool deegaan ka mid a balcad ee dalka soomaaliya waxay bulshada soomaaliyeed uga baahan tahay garab maadaama iyadu aanay shaqaysan karayn nafteeda waxba ma rabtay ogsoonow caruurtaas aanay taal iyo awood ay ugu shaqaysa haysan gacmihii ay ugu shaqaydna ay u weyday in laga soo caawiyo ayay u baahan tahay lambarka meel fog baa ka raadi inaad kala xidhiidhayso iyada ayaa afkeeda kaaga sheegaysaa waana taa ku dhawaaqaysee lambarka ay kuu sheegtay kala xidhiidh oo ku kaalmee wixii aad tari karayso xitaa haddii aanad awoodayn inaad wax tarto muuqaalkan aad maqlayso sii sheergaree
وانت سبب نقطة قف يدا وكوكال ميسن كرا اما كعاون كرا به هدي ادو قاد برواقية بش بش كنو شاي هسهلا هنبا يرسن فضلا موقال كان اسوي قدبي بلشدة صومالية دا كرا او قدر وولا شاء صومالية دا انت وقودا ميسن كرا قتقيا وحي تهي دعادونا ووحداري اسو دعي ان الهي آخرية الدون كبا آنو لباتاتو سن هو يدن سو ماليه كبه كبه دي عرقتي دا دا كسو ديبو دا عدا دا نحذي تبادن ليكا دا عدا دالك سو ماليا ينكن كعمهي لي هر عاد كو قديي اي كدا قاتيي مكربا مدوبا مسحبا مسوا خلد آديق ايا كومتيكا في قدافتونا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.